أفر لباس صور أكرة أو حدا شن ورقة الدبلانت ليه ورقة عافيماتك تضبع تأهان وين أنا كيرين سد وحيك تدينيو سدنشر إن أنا كم يدهين هيدها كرسورك إن أنا كم يدهين شقائلها الدولدة ستانة هدو شقائل الدولدة ها يرو ورقة كسر سوق رخصتي شقادة ورقة رخصتة ليه بلغت كهر ماريت على شعيي جدد الصحورستة حبناها كوميشن كحقوق ذا ذناها الصومالي لان أيام أنت كلن كويه شيء عرنت جلها جورت الصومالي لان وحيابيها يكوض هاد لين وحكور بحيه حقيها جود جلها جورت الصومالي لان عبد الناصر بيكسي وحانو حسين حقيه إن لوب بهن يهاي إن ترتمياش أو ترتميا حبناها حقوق ذا ذناها أي سوق بيان حقوقه ذكر دون إكو أدن بوسيشن هذا أو ترتميا ما أنت واي تاريخ ذو تاي طبعا كبش الحاد لبعض كل يصدق يلا بعدين كه وامارين سبتيا waxa kulankoodii ugu horeeyay isugu yibi gudiga uu magacaabay madaxweynuhu xulista komishanka xuquuqda aadamaha qaranka sida ku cad heer nambar 93/2010 gudidaasi oo ka timaada institution kala duwan taasoo madaxweynuhu markuu arkay inuu bito xiraadkii ka dhamaaday gudiga komishanka xuquuqda aadamaha oo gudbiye qoraalo ay ku soo magacaabayaan xubnihii u matali lahaa gudida xurista komishanka aadamaha madaxweynuhu wuxuu qoraal u diray golaha guurtida oo soo magacaaba laba xildhibaan waxa kale oo madaxweynuhu qoraal u diray maxkamadda sare oo soo magacaawda laba garsoore gudidaasi oo madaxweynuhu dikreeto ku soo saaray waxay magacyadoodu kala yihiin koow محمد عبد الرحمن علي لبا احمد صليبان جامع صدح علي حسن عوالي صدح ذا حبنود مدحوينها سو مغعابا سيدا وخير كو شدغيو سيدا انو شيغني كوي كلبا انستيتيوشنده دولته اي كيمريان غوديدنا waxay ka koobantay 7 xubnood xubnaha ka yimi golaha guurtida waa xildhibaan maxamuud xareed roble iyo xildhibaan أحمد نور أو علي آذن حبناها قرصور ككيمي وقرصور عبد الرحمن حسن نور يقرصور عبد الرحمن حسين عينان سيداسي كوي هنجددو تضبا حبنوت يحوك هيا هجود أو أحوك هين سيدا ولدقا يحيركو لقنسو هكاتين دورو راتيدا وقو هررين فردقو دي وحي قدقو دورتين قابل اسموت كيو دي أو أها قدوبية يو قدوبية كحيقين مدادا إشاقادا هيان waxaan ay gudoomiye u doorteen diktor ahmed saleeban jaamac halka ay gudoomiye ku xigeena u doorteen garsoore abdirahmaan xasan nuur sida dartood gudidu waxay soo saareen wargelintan abuurista xafiiska komishanka xuquuqda aadamaha ee muddo 5 sanadood ay soo socma iyadoo u dhamaaday gudidii hore mudaxiladkeedii hadaba gudiga xurista komishanka xuquuqda aadamaha ee madaxweynuhu magacaabay waxay ogeysiinayaan dhamaan muwaadiniinta danaynaya inay u tartamaan xubinimada komishanka xuquuqda aadamaha ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay furan tahay qabashada araatida codsiga xubnaha komishanka iyadoo looga baahan yahay xubintu inay soo buuxiso shuruudahan koow codsi shakhsi ah oo ah taariikh nololeedkiisa waa TFCV-ga taxanaha waxbarashadiisa laba nuqulka shahaadooyinka waxbarashadiisa nuquladiisa saddex nuqul kaarka aqoonsiga waayo waxa shuruudaha ku jiray in qofku yahay muwaadin Soomaaliland u dhashay afar laba sawir oo kura oo hadda shan warqada dambilaanta lix warqada caafimaadka toddoba daahan waa in aanu ka yareyn sida uu xeer ku jideynayo sidan jir waxa ka reeban sidoo kale xubinta u soo tartamaysa komishankan in aanu ka mid ahayn ciidamada qaranka noocyadiisa kala duwan in aanu ka mid ahayn hay'adaha garsoorka in aanu ka mid ahayn shaqaalaha dawladda sitaana hadduu shaqaalaha dawladeed ahaa inuu warqada ka soo suuq rugsadeeyay shaqada warqadii rugsada lix bilood ka hor maalinta la shaaciyay afar waa in aanu ka tirsanayn golayaasha deegaanka shan waa inaanu ka tirsanayn golayaasha guurtida iyo wakiilada lix waa inaanu ka tirsanayn
xubnaha xisbiyada fulinta gudiyada fulinta ee xisbiyada waa inaannu ku jirin waa inaannu kabsado kala kamid ahayn golaha wasiirada qodobka saddexaad ee muhiimkii waxa weeyaan araajida codsigan ee dooraysi iyo dokumentiyada qofka u tartamaya xubinimada xafiiska kubishka xuquuqda aadamaha wuxuu ku soo hagaajinayaa xafiiska xogayaha guud ee golaha guurtida laga bilaabo maalinta salaasada ee ay taariikhdu tahay 13ka bisha 6aad 2023 waxaa ay soconaysaa muddada araashida la qabanaya 15 cisho waxaana xidhmayaan 7ka bisha 6aad 2023 saacadu markay tahay 12ka duhurnimo sidaa darteed mar labaad waxay ku wargelinayaan dhamaan daneeyayaasha doonaya inay u tartamaan xafiiska madaxweynedkiisi dhamaaday ee komishanka xuquuqda aadamaha in cidii daneeyaysa ay dokumentiyadeeda ku soo hagaajiso xafiiska golaha guurtida kaasoo ay ugu diyaar yihiin gudidii kala xulista ee madaxweynuhu u magacaabay inay shaandheeyaan gudidaasoo laga soo saari doono sida xeerku dhigayo 14 xubnood oo loo gudbiyo madaxweynaha kuwaasoo madaxweynuhu ka soo saari doono 7 xubnood ee noqon doona komishanka xuquuqda aadamaha qaranka ee 5 sano dambe soo socda waa maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishanka CBA argisa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن $10 بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها